dadweynaha reer buuramo ayaa soo dhaweeyey khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha somalilan maalintii shalay ahayd ka jeediyey golayaasha somalilan. Nuruddiin cabdulaahi dugsiye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. kadib markii madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo uu maalintii shalay toole khudbaddiisii sanadlaha ee shanaad uu kasoo horjeediyey labada gole ee wakiilada iyo golaha guurtida ayaa waxaa khudbaddaasi si ballaaran u soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoo oona sheegay inay ku qanceen khudbadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo, iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ah hadaladoodii. siilaayo oo shalay toole khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey labada gole, taas oo si mugle oo aad iyo aad u qiimo badan aan anigu shaqsi ahaan soo dhaweynayo. taasina waxaa ku leeyahay hambalyo baa ku leeyahay madaxweyne. waxaan la leeyahay mucaaridka alif wax u leeyahay iyo alif wax male. taasi waxaan leeyahay dee wax weeye waa qodob aad iyo aad baartay aan yar qurux baday baan leeyahay. qalabkuna waxaa loo baahan yahay inuu wixii makarnaysaa wanaagsan la taageero. madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed siilaanyo oo shalay khudbad sanadeedkiisii uu kaga hadlay labada gole, horta aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa haddaanaha dhallinyarada gobollada awdan hebeley iyo salen. madaxweynuhu wuxuu ka hadlay aragtidiisii waxqabad. horta kolley waxqabadkuna isma qariyo. intii ay xukuumaddan madaxweynaha siilaanyo ku hayeen waxa ay qabatay wax la taaban karo. taasi waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynuhu haddii dib loo doortana kolley wax ka wanaagsan ayuu sii qabanayaa. khudbadaas waa khudbad taariikhiya sababtoo ah khudbadaas waxay taabanaysay dhinacyo fara badan ay taabanaysay. sababtoo ah waxa madaxweyne siilaanyo wuxuu ka hadlay dalalka jaarka nahay sida Yemen buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xiriirkii Soomaaliland Soomaaliya u dhexeeyey, wuxuu ka hadlay guddaan siday mudaharti madaxweyne Cali kaas u soo wada xiriireen. markaana khudbadda waxaan arkaa khudbad dhinacyada fara badan taabanaysay, soo jiidaysana ku samaysay dhalinyarta iyo ardayda oo khalka Soomaaliland. waan ku taageersanay madaxweyne siilaanyo. madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland shalay khudbad sanadeedkii hawlqabtay labada gole, waan haddaan dhallinyarta nahay gobollada awdal iyo salan waan soo dhaweynaynaa. waxaan u soo dhaweynaynaa si farxad iyo hambalyo iyo sharaf iyo kalgacal ku jiraan usoo dhaweynaynaa. hanan isagana intaa ileeg hanu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa. madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waynu ku hambalyaynaynaa, shaqsiyanna waan ku hambalyaynayaa khudbaddii qiimaha lahayd ee shanaad ee uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka somaliland. xildhibaanada labada golana ay uga dhageysteen si mug iyo miisaan leh, halkaana uu ka jeediyey madaxweynuhu khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ah sanadka tegey, wixii inoo qabsoomay iyo waxa aan inoo qabsoomin wadamada dariskeenna iyo waxa ka socda, saameynta ay nagu leeyihiin ama ay nagu yeelan karaan. madaxweynuhu runtii khudbad taariikhiya ayaabuu ku horjeediyey labada gole. Nuruddiin Cabdulaahi Dugsiye, Telefishinka Caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.